madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland xaaji cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylix iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada booramaha. madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland ayaa ugu horreyntiiba waxuu hoolka dowladda hoose ee degmada boorama kulan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada boorama oo markaasi horkacaya duqa degmada boorama saleebaan xasan xadi, waxaana halkaasi waxyaabihii dowladda hoose uga qabsoomay kusoo bandhigay cabdilaahi xuseen catey oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada boorama. waxaanu yidhi runtii kolley markaa wax la qabanayo qorshaa la sameeyaa, qorshahaasina wuxuu leeyahay baahi, baahida haddana la sii kala doorbidaa baahida ugu liidata baa mar walba la doortaa. runtii mar walba horta maxaadeena baahida ugu liidatay waxay taallay kuwa magaalada oo aada uga baahi badnaa, sababtoo ah way ka population badan yihiin, way ka population badan yihiin. marka anagu populationka u eegna iyo baahida xoogga bay mar walba maxaadeenaan anu doorbidaynay. sidoo kale duqa degmada boorama saleebaan xasan xadi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada boorama xasan yuusuf riilaash oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay waxa farxad noo ah maanta haddii annagoo nabad qabnaa, jawiguna wanaagsan yahay, wafdiginala waa beriistay oo ay saaka ku sugan yihiin howlka dowladda hoose iyagoo u socda howlgalkii lagu qiimeynayay waxqabadka dowladda hoose. horta boorama waa ku soo dhaweynayaa hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda kulli mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkan iyadoo videoya soo dhigi doonaa iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo waftigiisaba. waxaan leenahay kusoo dhow magaalada boorama, waxaan leenahay hawshaadu socoto waxqabadkeega insha allahu waad arki doontaa iyadoo warbixina iyadoo araga iyadoo taabasha labadaaba. marka waan soo dhaweynaynaa waxqabadka dhacayna wixii aan joognayna waan dee sheegi doonaa, waan istul taagi doonaa wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey. aada baan uga mahad celinayaa dee maamul daadejinta kolley waxbarashada aada waxaanu diyaar u nahay inay markaa dowladaha hoose fahmaan nagalaa wareegaan oo imika kormeer baa ku jirta, kormeerkaa waan wada samaynaa si ay u arkaan waxaan gacanta ku hayno oy berika maaliyakuna u qabtaan. wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda howlaha guudhuulka iyo guryeynta soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka soomaaliland xaaji cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylix oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. annaguna waxaan u soconnay waxay ahayd oon indhaynayntahay wixii la qabtay iyo wax la qaban doono si loo dardar gelin lahaa. kolley waxaanay qabteen degmooyinku wax ka badan baa laga rabaa inay qabtaan, haddii la hadhaa sanadkan bilowgiisana dowladaha hoose kolley si hore ma ahaanayaan imika xisaabtan dhaba imaanaya waa lala xisaabtamaya sanadkan, oo kolley wasaaradda arrimaha gudahu si gaara imika wuxu diyaarinaysaa oy dib ugula xisaabtanto golayaasha deegaanka iyo maayirada gobollada iyo degmooyinka. annagu waa ognahay boorama waxay ku sugan tahay, heer boorama inay sugaadaan baa wanaagsan. haddii tacliin loo kacayo, haddii martigelin loo kacayo, haddii cilmi loo kaco dhulka loo aadaya baa wanaagsan inay ogaadaan baa wanaagsan. waana ogihiin baan filayaa, annana ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa. wasaaradda caafimaadku 2015-16 ayay bilowday daadejinta adeega caafimaadka. waxaa lagu bilaabay 3 degmo oo ahaa boorama, berbere iyo burco. 2018 waxaa lagu daray gebiley, 19 waxaanu heshiiska la saxeexanay ee hargeysa, waa 5 degmo. 5-taa degmo marka la isku geeyo, waxaan aaminsannahay in adeeg bixinta caafimaadka ay saameyn weyn ku yeelatay in la soo daadejiyo oo wasaaraduna ay wax ku kabto. intaa mashruucan amba kormeerkan waxaanu ka bilownay magaalada berbera burca ku xigtay ood weyne boorama waa tii afraad dhammaanba sidaa maayirkaas waxnu maayir walba u hadlay maayir walbana wuxuu sheegay qorshihiisu wuxuu yahay sanadka soo socda oo kaleera kolka horta dhammaantood boorta ilaahay ha la qabto ha u fududeeyo maxay aday qorshuhu ogaa. waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn noo ah inaan joogno degmadii boorama iyadoo aan ku jirno socdaalkii sanadlaha ahaa inuu loogu kuurgelayay ama nagu kuurgelaynay mashruuca JBLG-ga iyo maamul daadejinta degmooyinku ka socdo in lagu kormeero ama la ogaado halkuu taagan yahay wuxuu qabsoomay iyo wixii ka qabi ah. runtii aada iyo aada baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmee soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku degmooyinku sida doonaa u kala horreeyaan. dowladda hoose ee boorama runtii aada baan waynu ka dhageysanay
isbeddelka uu ka muuqdaa intaasi kadib wafdigu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa waxay indhaha soo saareen mashaariicda kala duwan ee laga fuliyay magaalada Booreema waxayna si rasmi ah u dhagax dhigeen wada laamiya oo markaasi laga hirgelin doono xaafadda Haye Yaabe ee galbeedka magaalada Booreema oo waqtigan u helana inay mar uun helaan wada laamiya oo xaafaddaasi tagto taasoo xilliyada roobabka ay xaafaddaasi ay qabad kala kulmi jireen jidka xaafaddaasi taga Maxamed Xasan Ismaaciil Shabir telefishanka Ariel magaalada Booreema adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.